xabada ama baabuurka uu soomaali wato soomaali jiira ya iyo baabuurka uu ugandhays darawal ka yaho soomaali jiira waa accident, labaduba waa waxa weeye waa dil oo midna ma aha xalaal, midna xaaraan ma aha. Oo amisom ajnabi ya nin ah oo soomaaliya jooga ayaa wiil dardaray ya in issue ya intaas la eeg laga dhigo waxa weeye baabuur baa dardaray ya qof oo bini aadam ah ma garat ya kana insaan weeye bini aadam ah baabuur ku waday waxaa dhintayna waa qof insaan ah waay oo issuga oo intaa la eeg looga dhigayaa idinkoo soomaali ahba dad kenyaati aad ku dardartaan halkan tobankii qofkee baska gaariga lagu mariyay sida idin saamaysay ku geeriyootay arrintaas waxa weeye waa specific incident ma garat ya waxa weeye waxaan kuu sheegayo weeyaan oo aan ku leeyahay baabuur ya oo ay dad waxa weeye kenya u dhashay ya ay saaran yihiin hadduu nin soomaaliya gadiyo ya waxaanoo war ah ya ma dhacdeen so why it's yani ay the issue u tahay nin oo ajnabi ah ayaa soomaaliya dambi ku galay marka qof ajnabi ah ayaa khalad sameeyay bumbuurintaasi it's playing into the hands of al-shabaab waxa weeye waa arin al-shabaab u danaynaya oo waxay ayagu sameynayaan ya ka dhigaya wax caadi ah waa soomaali waa inuu maanta hotel dayax ay qarxiyeen oo 40 qof ku dileen bagarad ya caadi ka dhigaysa laakiinse hadduu nin oo Uganda ka yimid baabuur waday oo ari carbeed dardaro ya idinkoo dhan idinka wada qeyrisiinaysa